naagta la leeyahay saado 39 ugu qoran aan u maleynaa inay ingiriiska joogto waa markii labaad ee ninkayga intay soo saartay garabkiisa ay leedahay intay soo garab saartay ay leedahay aniga waxaan rabaa abbaay macaane barafka aan kugu xaaqdo barafkan rabaa inaan ku xaaqdo kan camal inii soo raadi mar labaad kan hadana anaa baraf ku xaqanaya ciwaankayga waxaa la dhahay saado saado maxaa baraf ku xaqataa adaga baraf lagu xaqdaayo waayeelka waayeelka ciroobay dabada xaarka dhaqaay u jooga ingiriiska oo waayeel la daryeelay maxaa dad baraf ku xaqani nooca u tahay horta sfiir adoo habar cajuuso intaa leega leeda naaga niman naaga qabaan rabaa cumrigaas waxaa ku raadinaysaa niman naa qabo naa nin naa qabo iska dhaafi waayeel sagaashan jir hataa isku makaa ku waraadi horta sfiir adiga nooca u eegtaa isaa u eegtay bilaahi ilkaha masaarta aleh ayadoo habar cajiso hooyaday saxan la egay gabdhaha ka yara iyadoo dhal kartay soo caynaysa intay soo fadhiisatana ani weligay comment kama jawaabin laakiin adigoon kuu jawaabaya habar iyo cajisadee adoo habar eh oo dadka shaqaalo adaa baraf lagugu xaaqdaa oo haddana waayeelka xarka dhaqo naya waa gadata cunuga waa gadata anaa hadda kuu sheegaa haddaada gadan caagiro mooyo saxaa intaa qaadataa ku harbine ma hadlaayo xataa xoogaa ku haysataa xoog frii aan dhehenaa cunuga frii naya waa loo doodaa cajuusnimadana waa da ilaahay ee gaarsi adi isma ogid isma ogad laakiin ummaddaa kuu jeeda wejigaaga suu eg yahay yaa adoo mayka marsan oo wixii kale magaalada yaala ka dhameeyey intaas istirtiraay isdhaqayna aan haddaa qubaysta wejiga dhaqda alxamdulilah shukri aan leeyahay because ana adi camal ilmaha ma raadinaayo ma fahamte ninna haddaan ku khafiifi alxamdulilah shukri naag maan ku khafiifi lahaa nin iyo naag ilaaha isku abuuray laakiin habarta noocaaga oo kale eh cunuga aa dhashay lasoo shir tagaay aa aniga liidato naayaa u daa cunugan gabadhiisii ilmihiisa ha korsadee sixirka aa ku qabsatana waa lagaa soo furfuraa gabadhaasna waa raadinaa dukaankaaga mid ka weynaa u furaa waa ballan ilaahay taas ilaahan ballan ka qaade haddeesu kugu kaabeen ee ninka kaa naayaa waa gadata cunuga.